بابا حشيب نداع عيديه فينو خبر رغنا ورايو هليي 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 قرم باته هليي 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 قرم باته aadi aad bay farxad weyn igu tahay maanta halkan inay igu soo dhaweeyaan madaxda xisbiga kulmiye ee hoggaanka gudiga fulinta golaha wasiirada golaha dhexe salaadiin boqorro taliyayaal ciidamo dhammaan haweenweynaha xisbiga kulmiye dhalinyaro iyo waayeelba aad iyo aad baan marka ugu horeeya ee u mahadnaqayaa soo dhaweynta halkan ay igu soo dhaweeyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa khayr allah idin siiyay baan leeyahay mar labaadka waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadda daala oo aan maanta la socday anigiyo dad badan oo dadkii soo cumraystay sida wanaagsan ay noo soo kaalmeeyeen ee halkan aanu ugu nimay iyadoo ah shirkadda dee maxaan ku dhahdaa ee duulimaadka rasmiga ah ee dalka ah muddona la soo halgantay waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii soo cumraystay ee reer Soomaaliland waxaan leenahay iyaga iyo dadkii islaamka ahaa ee soo cumraystayba dadka islaamka guud ahaantiiba ducadii ay u duceeyeen iyadana ilaahay ha inoo aqbalo waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa jaaliyadeenna reer Sacuudi Carabiya gaar ahaan mandaqada Xijaas Jidda oo aanu kulamo dhowra aniga iyo madaxweynaha ku xigeenka oo isaguna soo cumraystay aanu kula kulanayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cumro wanaagsan boo dadkii halkan ka tegay soo cumraystay weli wuu socdaa baaqiyaad ku harsanayna weli waa ay jiraan dalka iyo dadkaba way u soo duceeyeen waxaan leenahay ilaahay dalka iyo dadkaba ha u aqbalo iyo ummadda islaamka guud ahaanteedba cimrada maxaan ku dhahday lasoo cumraystay idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhaweynta aad soo dhaweyseen aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin maxamed wardi iyo cabdicasiis cali nuur warbaahinta qaranka somaliland hargeysa